ninkii gubay quraanka flere demonstranti dowr qof oo kamid ah dadkii mudaharaadyada dhigay ayaa la dhigay dhulka markii ururka siyaan ku mudaharaaday magaalada kristiansan halkan waxaan ku aragnaa mudaharaadyo kasoo horjeeda mudaharaadayaashaasi booliska ayaa soo dhex galay markii seen uu dabqabadsiiyey qur-aanka oo uu gubay laba bog booliska ayaa taasi u sheegay inaan loo ogolaan dibadbaxayaasha seen waxaa la kulmay dibadbaxayaal kasoo horjeeda kuwaas oo soo jiiday derbiyadii loo dhigay oo booliisku dhulka uu dhigay doorka booliska waa fududaynta xorriyadda hadalka waxaan dadaal ugu jirnaa sidii aan taas u samayn lahayn xaaladan oo kale waxay ahayd shaqadeenna si loo hubiyo in seen sidoo kale uu hadli karo waxaa la siiyey fursad laakiin waxay jebiyeen mid ka mid ah shuruudaha booliisku dejiyey oo lagu daray carqaladaynta kala dambaynta goobta ayaa dhacdada lagu joojiyey waxaan oo kale wax aynu maalin walba aragno ma aha wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga waxay si adag u cambaaraysay in qur-aanka la gubay intii lagu jiray mudaharaadadaas barxadda ku taal kristiansan in turkigu ka hadlay arrinkan waxa ay muujinaysaa arrinku sida uu u weyn yahay in qur-aanka la isku dayey in la gubo waxaan aragnaa in muslimiintu ay xanaaqsan yihiin oo dhib qabaan gaar ahaan muslimiinta da'da yar waa inaan hubinnaa intaasi aysan sii kicin bannaanbaxay ayaa waxaa soo abaabulay ururka joojinta islaamka ee norwaysiyan maamulka turkiga ayaa sheegay inay filayaan in kuwa mas-uulka ka ah cadaaladda la horkeeno hogaamiyaha siin ma biqin amni xumo ayaan qabaa waan dareemayaa inaan helo hanjabaadyo taasi waa inaanu nasiib darro la noolaanaa dadkayaga difaacaya ama difaaca ugu jira mabaadi'da xorriyadda waa inaan abuurno magaalo qof kasta uu dareemayo inuu ka mid yahay laakiin waxaa jira aragtiyo aad u xun taas oo ah mid sharci ah waa inaan diyaar u nahay marka waa inaan ula tacaalnaa sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan